munaasabada dahfurka guddiga madax banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka guddiga la dagaalanka caalamiga ah ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne farmaajo iyo golayaasha dowladda iyo kuwa xukuumadda bahda garsoorka saraakiil ciidan iyo ururada bulshada kooxda fanaaniinta onkod ee ciidanka asluubta soomaaliyeed. Shirka intii socda ayaa looga hadlay dhismaha guddiyadan iyo sida ugu habboon ee looga bixi karo marxaladda kala guurka, iyadoo diiradda lagu saaray dhaqangelinta sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ragaadiya dalka. Waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda sare, kuwaas oo ay dhammaantood qusaysay dhaqangelinta sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaanu fadhinaa musuqmaasuqa iyo la dagaalankiisa iyo ku biirinta aan ku biiray caalamka musuqmaasuqa la dagaalamaya. aniga waxay la tahay soomaalidu waxay tahay nin in weyn jiray wax weydiin. Waxay la tahay halka maanta aan taaganahay haddaan soomaali nahay, marka liis dheer la sameeyo soomaalidu meeshay ka gelayso waa la wada soconaa. Haddaynan la soconno inaan la soconno baa loo baahan yahay, oo qofka waa inuu isqiimeeyaa, dowladda iyo nationka waa inuu isqiimeeyaa meesha dhibaatadu ka haysatana farta ku fiiqaa oo dibadda wax ka qabtaa. Anigu waxaan isleeyahay meesha aynu iska helo liiskaas, waxyaalaha ugu waaweyn ee halka ayna dhigay waxaa ka mid ah musuqmaasuq amniga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, islamarkaana lagu daahfurayo hawsha qaran ee guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo wax lagu dhisaayo qorshe howleedka wadadii koobneed ee xafiiska aan joogay inaan xaqiijino arrimo dhowr ah oo ahmiyad gaar ah u lahaa dowladda iyo guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heerka gobol ah ee saldhigga u ah iskaashiga caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay mawlaha isugu keenay madasha tan quruxda badan ee laga hadlayo labada arrimood ee isa saaran ee aad iyo aadka u muhiimka ah, arrimahaas oo ah daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka qawaaniinta caalamiga ah ee la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa madal qiimo weyn leh, waa madal runtii ah madalaha ugu qiimaha badan ay ummad qabsan karto, waa madal aynu ku daweynayno cudur aynu dhammaanteen dareensannahay inuu yahay ka dilooday dalkan iyo dadkan iyo ummadda Soomaaliyeed aynu mas-uuliyiinta u nahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda Soomaaliyeed haddii arrimaha aynu halkan kaga hadlayno sidooda loo hirgeliyo. Waxaa sharaf noo ah haddaanuna ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaanu maanta xafladda tani lagu daahfurayo abuuritaanka ama daahfurka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay helayaan fursad iyo garab ay ku hawlgalaan, maxaa yeelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo dheer ayuu wuxuu shaqadiisa ka mid ahaa ilaalinta amniga muxuu ahaa iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. Hawshaas uu hayay waxaa u dheeraa haddana ilaalinta iyo ka warhaynta musuqmaasuqa dalka ka dhacaya dhinacyadiisa kala duwan. Musuqmaasuqa dadka badidiisu waxay u yaqaaniin waxyaabo la istaaba mariyo iyo lacag iyo waxaas, waase ka baahsan yahay, waa ka weyn yahay, waana waxa dalkeenna hadda xoogiisu uu curyaamiyey. Marka waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo runtii abuuritaanka hay-adda tan iyo ku biirinta shuruucda caalamiga ah ee ilaalinaysa la dagaalanka musuqmaasuqa
ugudambeyntiina madaxweynaha mudaxeeladkiisa dhammaada ee farmaajo ayaa munaasabadda dahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuq kusoo xiray khudbad dhinacyo badan taabanaysa isagoo iclaamiyay in sanadkaas 14 August loo aqoonsado maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa dalka soomaaliya. Munaasabaddan aan ku dahfurayno guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista sharciyadda hay-adaha caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ahmiyad gaara oo weyn shacabka Soomaaliyeed u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda guddigan uu leeyahay dadaalada ciribtirka aafada musuqmaasuqa iyo qodobka 111 ee xarafka A ee dastuurka ku meelgaarka ah oo qeexaya nugu hagaya hannaanka la dagaalanka iyo xakamaynta musuqmaasuqa ayaa dadaal badan aan ku bixinay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha guddigan madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo ay sii dhiirigelinayso guulaha muuqda ee sannadihii lasoo dhaafay aynu ka gaarnay ilaalinta hantida dadweynaha iyo danta guud. Sharciga lagu dhisay guddigan waxaan saxiixay 21 September 2019 maantana waxa aynu u taaganahay munaasabadan oo aynu ku ilaaminayno in dalkeenna uu ku biiray saxiixa sharciyadda hay-adaha caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah 1 sharciga heshiiska midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa, 2 sharciga heshiiska carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa, 3 sharciga heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkan waxa ay dhiirigelinaysaa fursadna siinaysaa maalgashiga caalamiga ah ee dalkeena si aan u xoojino dadaalladaas ugana miri dhalayno higsigeenna ku aadan dal daahfuran oo aan musuqmaasuq aan ka jirin. Waxaana 14 August ee sanad kasta aan u aqoonsan doonaa ama aan u asteenaynaa maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Muuse Maxamuud Ciiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.